sodha saaxiibayaal sheekada maanta ugu weyn dhanka ciyaaraha la qorayo ayaan soo qaadan doonaa. maxay tahay kiisaska tirada badan ee maanta lagu soo oogay kooxda Chelsea. muuqaalka ayaa ku soo qaadan doonaa arrimo la xiriira kooxda Blueska. Chelsea ayaa lagu soo oogay kiisas gaar ah 74 kiis lagu sheegay inay ku xadgudbeen sharciyada avaaga England sida la shaqeynta wakiilo aan sharci ahayn ama aan diiwaan gashanayn, heshiisyo qarsoon oo lala galay ciyaartooy ama qoysaskooda halkii ay mari lahaayeen waddo sharciyeysan iyo qodobo kale. kiisaskan ayaa dhacay tan intii u dhaxaysay 2009 ilaa 2022, gaar ahaan 2010 ilaa 2016 oo marka xilliga Roman uu ahaa milkiilaha kooxda ayaa isla markii warbixin soo saartay kiiska dacwadeed ay ku soo oogeen xiriirka kubadda cagta Ingiriiska iyadoo xaqiijiyeen kiisaska jiraan waliba iyagoo ku wargelina Vega sidoo kalena ay kala shaqeeyeen kadib markii kooxda la wareegeen maamulka cusub 2022. kooxda ayaa sidoo kale sheegtay inay ku rajo weyn tahay in sida loo dhameyn lahaa kiisaskan. sida majalada Mail ee warinaysa kooxda ayaa haddii kiisaskan lagu helo laga yaabaa in lagu ciqaabo in dhibco laga jaro ama suuqa in laga ganaaxo. labadan qodob ayaa noqon kara kuwa Chelsea dhibaato ku noqon kara haddii ganaax lagu soo rogo. kiisaskan ayaa dhammaan quseeya waqtigii uu joogay Roman Abramovich kooxda Chelsea ayaa haysatay ilaa 19 bishii September inay kaga soo jawaabaan dacwadan. Chelsea ayaa ku soo dardar xooggan iyadoo la ogaa in ciyaartooy badan ay keeneen taa ahayd kooxda ciyaartooyda ugu badneed qaarkoodna amaah kaga maqnaayeen. lama oga Chelsea waxay ka dhigi doontaa arrintan iyadoo la sugi doono ilaa 19 bishii September inay kaga soo jawaabaan dacwadan lagu soo oogay.